saxiib alxamdulilah rabbil caalamiin. Casharkaa waxa uu ku xoran yahay casharkii hore oo aan kusoo qaadanay minmas waxa la dhaho sida loo isticmaalo anigu isticmaalahay bymos. Maanta waxaan qaadanaa afar shortcut uga dhow ku furan minmas aad ku dhihi karto how to minmas active window by using keyboard. Anigu keyboard isticmaalayo sida window ii furan minmas aan u dhahaa waxaan inta ku baranaynaa afar shortcut. Shortcutka ugu horeeya waxaan isticmaalaa alt space n oo minmas ah. Shortcutka labaad waxaan isticmaalaa windows plus m. Shortcutka saddexaad waxaan isticmaalaa windows plus d. Shortcutka afraad waxaan isticmaalaa windows plus down arrow window iyo falaarta hoose. Okay, aan aragno su-aal ahaan may kombuyuutarkan furaa. Markaa u baahanaa inaan minmas aan dhaho waxaan hore ugu soo qaadanay inaan dul imaado batonka minmas kadibna click aan ku dulseeyo. Markaa u baahanaa dib u furna inaan dul imaado isla documentiga ama folderkii kadibna aan click ku dulseeyo. Marka baa shortcut waxaan isticmaalaa alt space n. Shortcut kale waxaan isticmaalaa start button m. Shortcutka saddexaadna waxaan isticmaalaa start button d. Shortcutka afaraad waxaan isticmaalaa start button iyo down arrow flat hoose. Marka la kusoo celiyo, marka ugu horeyso waxaan isticmaalaa shortcut ah alt space n. Marka labaad waxaan isticmaalaa shortcut ah start button plus m. Shortcutka saddexaad aan isticmaalaya wuxuu yahay start button plus d. Shortcutka afraad aan isticmaalaya wuxuu yahay start button iyo falaarta hoose. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay uga faa'iidaystaan. Adigana aad ka mid noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawado casharada mar waliba aan soo dhigno channelkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.